kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhageysayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee xarunta galmudug iyo magaalada gurceel aynu ku horeyne warka naga soo gaaraya magaalada gurceel ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dawladda iyo kuwa ahlu sunna uu halkaasi saaka ka bilowday dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada ahlu sunna ay qaadeen weerar ka dhanaha ciidamada dawladda ku sugan saldhigga booliska magaalada gurceel wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray waxaana la xaqiijiyey dhimashada laba askari iyo dhaawaca saddex kale ciidamada ahlu sunna ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku haynta magaalada iyada oo ciidamada dawladda loo riixay dhanka bari ee magaalada si kastaba ciidanka dawladda ayaa daqiiqado kadib soo qaaday weerar kale waxaana lagu soo warramayaa in hadda ay gacanta ku hayaan xarunta degmada gurceel ciidamada dawladda weli waxaa magaalada laga maqlayaa rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac weerarka ayaa imanaya iyada oo sidoo kale dagaal u dhexeeya ciidamada dawladda iyo kuwa ahlu sunna uu ka socda magaalada dhuusamareeb haddaba daawadayaal dhegaystayaal aynu u gudagalno dagaalka ka socda magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug wararka naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa sheegaya inuu halkaasi ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dawladda iyo kuwa ahlu sunna dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa meel u dhow xarunta NGA hoyga uu ahaa madaxa ahlu sunna waxaana goobjoogayaal ku sugan dhuusamareeb ay sheegeen in mar qura jawiga magaalada uu isbedelay mararka qaarna la maqlayo jug culus xaalad kacsanaanaha ayaa laga soo sheegayaa magaalada dhuusamareeb waxaana aagga dagaalka uu ka socday xarunta inji iyo madaxtooyada galmudug ay saaka ilaa xalay ka barakaceen dadkii shacabka ahaa ee meelahaasi ku noola waxaa la isdhaafsanayaa hubka culus oo ay ku jiraan hoobiyaal la sheegayo inay ahlu sunna ku garaacayso hoyga madaxweynaha dowladda ay aqoonsan tahay ee galmudug axmed qoorqoor iska horimaadka ayaa daba socda dagaal xalay ka dhacay isla goobta lagu dagaalamay kadib markii ay israsaaseen ciidamo ka kala tirsan booliska dowladda iyo kuwa ahlu sunna halkaasi ku dhexmaray inta la xaqiijiyey dagaalkaasi waxaa ku dhintay askari ka tirsan ciidamada xarmacad ee dowladda sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u xaqiijiyeen haddaba madaxweynaha la aqoonsan yahay ee dowladda ayaa war ka soo saaray arrintaasi war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ee ay dowladdu aqoonsan tahay axmed cabdikaariyo qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada dhuusamareeb iyo sida uu ku bilowday iyadoo eedeyn loo jeediyay hoggaanka ahlu sunna qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in gaari ciidana oo ay leeyihiin ahlu sunna uu rasaas ku furay kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in xarunta inji oo ay degan yihiin hoggaanka ahlu sunna ay maalmahan ka socdeen arrimo xaalad abuur ah ugu dambayntii war-saxaafadeedka ayaa hoggaanka ahlu sunna loogu baaqay inay joojiyaan wax kasta oo dhalin kara amni darro waxaana lagu xusay inaysan jirin dhimasho ka dhalatay dagaalkii xalay isla wararkii dagaalkii xalay ayaan ku guda jirnaaye dhinaca kaletana madaxweynaha dhanka ahlu sunna shaakir ayaa arrintaasi ka hadlay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska maxamed shaakir cali xasan oo ah madaxweynaha ururka ahlu sunna ee galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka waddo abaabul dagaal oo marka dhuusamareeb ka dhaca iyo weerar lagu beegsanayo madaxda ahlu sunna qoraalkan ayaa waxaa looga hadlay iska horimaadkii xalay magaalada dhuusamareeb ka dhacay waxaana lagu sheegay in ciidamada dowladda ay soo weerareen xarunta inji oo ay degan yihiin hoggaanka ahlu sunna sidoo kale qoraalka ahlu sunna ayaa waxaa lagu yidhi waxa aan caddaynaynaa dowladda federaalka in ay weli waddo abaabul ciidan iyadoo ka soo daabulaysa muqdisho iyo deegaano kale si ay dagaal uga riddo caasimadda galmudug ee dhuusamareeb ayna ka been sheegto howlgallada ay ka wadaan galmudug isla wararka dagaalka ayaan ku guda jirnaaye axmed macalin fiqi iyo cabdiraxmaan odowaa oo ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya lagana soo doorta galmudug ayaa soo saaray qoraallo ku aadan dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa ahlu sunna ku dhex maraya magaalooyinka dhuusamareeb iyo gurceel haddaba qoraalka axmed macalin fiqi ayaa waxaa lagu yidhi waxaan codkayga ku biirinayaa inta nabadda jecel ee ku baaqday in si degdega loo joojiyo colaadda iyo dagaalada dhuusamareeb ka socda ciidamada dowladda federaalka ah ay ka daadguraynayso xamar hadafka laga lahaa waa in loo adeegsado dagaal lagu qaado culimada ahlu sunna oo deegaanadaasi ka xoreeya kooxda al-shabaab
مجرتو نصيب دركا وين إن الشباب كي أو أن هالكاسي كفوين أو واحد دقال حلقو قادن بس تاس بدل كيدا إهر السنة دقال لقو إكيي وحان كوبا غيا لنعيدا كالدوان إن أرمها سياسة دا إلا إسكوها يلقو حليو سن نبط إيا ودا حضل أه داود يالدقي سيال قرالك عبد الرحمن أدوان آن إدين دول مرو وحا أيان درعا ماان تعولادك أوغن روسا مرهب وحا آد إيد دمقيا شعبك وحيا لذا كسو قارتي إيه كورك هذا اللقود دير رأيو إيه عيد مدى الدولادة إيه كو أهل سنة أي كو هردميان وحان أقو باقيا إن لجوجيا دقالك أو حل آن قري أهين لقور راديو أرنت وحان كعو سنايا وضياشا دقان كوح قارتك إيه دمبان رير قلمدوك إن لوكعو دمين تعولادة إيه وليبا حالك قلمدوك لنا عكلتنا دا وضيال أريدين دول مرة وراركي إيا وليبا فافيه الذي يقدم بيي إيه دقا لدى مانتا كسعودة مقالة دا قرعيل إيا روسا مرهب فافيه الذي يرادها إيا كسعود بحيا خسارة هكذا شيء دقا لكا ولي كسعودة مقالة دا روسا مرهب إيا حرونتا مامولكا قلمدو إيا أودح إيا عيدا مدى الدولادة إيا كوة إهل السنة دقا لكا إيا هادا كسعودة أغاركا حرونتا إنجي وإي كسوغان يهين هوغانكا سلا إهل السنة هالكاسي او كبل لوضي أبارة سقالكي سبحنما إيه ساكا انتا ووسن باللعبانين دقالك الوصن مرهب ساكا وحاتو غشا ميل فقاراها لغو ديلي تليه عيدان كهر معد إيه مقالة الوصن مرهب حيلي وكسوغنا قيبها سراء إيه اسمها وزارة دا تمرتا إيه بياها قلمدوغ او انسيدا سي اوغفوغين حرونتا إنجي او اي قعانتا كوهيسي إهلو سنة انتا لحقيجي خسارها دقالك كسعودا مقالة الوصن مرهب اياه لمشاد اوغيران توانقف iyey in ka badan 20 dhaawaca oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo waliba dad shacabaha dagaalka ayaa sababay in dadka ku waxyeeloobay la gaarsiin waayo isbitaalada waaweyn ee magaalada maadaama labada isbitaal ee ugu waaweyn ay ku yaalaan halka uu dagaalka ka socdo dagaalkan ayaa intiisa badan waxa la isku adeegsanaya qoriga hoobiyaha oo labada dhinacba ay ku garaacayaan magaalada waxaana goobaha burburka badan uu soo gaaray kamid aha xarumaha inji shirkoole dhismaha wasaaradda tamarta iyo biyaha guriga madaxweyne ku xigeenka galmudug iyo xarumo kale ee wararkii ugu dambeeyay ee aan hadda helayno ee dagaalka dhuso mareeb ayaa sheegaya in ciidamada dawladda ee aan dagaalka ku jirin la isku geeyay la ama la isugu geeyay xarunta militaryga Soomaaliya ee qaybta 21aad saraakiisha dawladda ayaa hadda halkaas kula hadlaya ciidamada u badan military sida uu noo xaqiijiyay sarkaalka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka xaaladda magaalada ayaa aad u kacsan waxaana laga cabsi qaba in dagaalka uu sii xoogaysto oo ay ku soo biiraan ciidamada horle oo ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee ku sugan dhowr xarumood oo ku yaala magaalada dhuso mareeb halka ciidanka ahlus sunna ay magaalada uga sugan yihiin xarunta NGO kaliya halkaasii oo ay ka dagaalamayaan afarta jihe ee xarunta waxaana gudaha ku jira hoggaanka ugu sareeya ururka ahlus sunna wal jamaa'a sida Macallin Maxamuud Shaakir Cali Xasan iyo masuuliyiin kale daawadayaal dhageysayaal wixii wararaha ee ku soo kordha dagaalka ka socda magaalada dhuso mareeb waxaan idin ku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe Bye.